habeen waan oo wanaagsan saaxiibyal meel kasto aad joogtaan u diyaar garoobay idaacaddeenna habeenimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube-ka sirta wararka iyo calanka news waa habeenimo jimcaha saaxiibyal taariikhduna waxay ku beegantahay 25ka Maarch sanadka 2022 idaacaddeenna waxaan qodobadan ku soo qaadan doonaa waxa qayb ka noqon doona Al-Shabaab oo bayaan ka soo saartay weerarkii xalanay iyo tirada rasmiga ah ee Jaaniibta ay ku dishay weerarkaasi hadaba maxay ka tiri kooxda Al-Shabaab sidee soo abaabushayaasa gacanka si weerarkaasi macluumaad ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa waxa kale oo qayb ka ah xilibanada cusub ee la doortay oo badbaado dhanka xurriyadda kaga baxay ra'iisul wasaare Roble xilibanada qarkood la sheegay inay u afduubeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo xurriyad noocee ah iyo xilibanadaas kaga baxay ra'iisul wasaare Roble warbixin ku saabsan ayaa qaybka Daahir Maxamuud Geelle oo sir culus bannaanka soo dhigay asagoo xaqiijiyay inaysan jirin musharax rasmi ah oo ay tirada ugu badan ee baarlamaanka laakiin uu sheegay in musharax walba uu rajo u leeyahay warbixin ku saabsan ayaa qaybka kursiga ugu adag ee hadda baladweyne ku haray doorashadiisa loolanka kursigaas ee cidda ku tartamaysa halka kursi ugu adag ayaan caawa idin soo gudbin doonaa dawladda Soomaaliya ciidamo hor la geysay degmo ay go'doomiyeen Al-Shabaab waa tee degmadaasi warbixinayaan ku eegi doonaa warkii ka soo baxay Sheikh Yuusuf Maxamed Siyaad in dhacde ee ah in shirqo lagu qarijin rabo madaxweynayaal oo xoogeysay iyo in dhacdo oo bannaanka soo dhigay tuuno hor leh oo la qabo waxa kale oo qayb ka dhacdooyinka ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda doorashooyinka ayaan ku dulisaagi doonaa idaacaddeenna caawa qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe ino dhig galbeelkana taabasho ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeenimo qodobadan ay kuma kale ayaan ku faahfaahin doonaa saacadaha soo aadan haduu ila raali ka noqdo u diyaar garowba saaxiibyal hagaag aan ku bilaabo Al-Shabaab ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayeen weerarkii xalanay iyo tirada ajaaniibta ee weerarkaas ay ku dileen iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay magaalada Baladweyne ay kooxdu is dul istaageen Al-Shabaab ayaa caawa soo saaray bayaan ay kaga hadlayeen weeraradii ay ka geysteen ama ay ka fuliyeen xirada xalanay iyo waliba saldhigga military ee xirada lama galay ee magaalada Baladweyne bayaankan oo qoraalka luqadda Soomaaliga ah iyo mid English-ka ah lagu qoray oo lagu faafiyay baraha internetka kooxdu leedahay ayaa looga hadlay qasaaraha ka dhashay labadii weerar ee kooxdu ay geysatay waxaana Al-Shabaab ay sheegteen 23kii Maaj 2020 in xubno ka tirsan guutada ee mintidiinta oo guutada la yiraahdo ismishay oo guutada isqarxisay Al-Shabaab ay weerar xoog leh ku qaadan oo ay galeen xirada xalane oo halka amniga sidoo weylo ilaaliyo oo ay ka dagaalameen weerarkan waxa qaaday haliyeeyo anaga naga mid ah waana hirgalay sidii loo qorsheeyay iyo u dhacay wuxuuna sababay dhimashada 4 kamid ah saraakiil reer galbeed iyo 13 kamid ah ciidamada afrikaanta ee loo yaqaan AMISOM weerarkan sidoo kale waxaan ku dilnay 15 kamid ah ciidanka afrikaanta oo aan ku dhaawacmay waxaana burburinay hantidooda ayaa lagu yiri bayaanka kooxdu ay soo saartay Al-Shabaab waxay ku faantay inay cagta mariyeen kaalmo shidaal iyo goobo kale muhiim ah oo xirada xalane ku yireen Al-Shabaab waxay kala sheegay in dagaalyahanadooda ay dab qabsiyeen qayb ka mid ah xirada xalane oo saldhigga ugu weyn ciidanka AMISOM ee Soomaaliya halkaas sidoo kale ay degeen diblomaasiyiin reer galbeed ah afayeenka booliska Soomaaliya waqti hore qiray in weerarkii xalane ee xirada Fisiyooni lagu dilay dad ajaniib ah oo 5 qof ah oo dawladdu sheegtay 5 qof ayaa 2 kamid waxay ka soo jeedaan Kenya halka 3 kamid ay ka soo jeedaan dalkaas Uganda laakiin Al-Shabaab waxay tiradu ka dhigeen mid aad u badan 13 ajaniib ah sida kooxdu ay sheegtay dhinaca kale Al-Shabaab bayaankooda ayaa ku cadeeyay weerarkii labada qarax ah ee ku beegsadeen xirada lama galay ee ku taala bartamaha magaalada Baladweyne waxaana halkaas lagu dilay 47 ruux oo qof oo ay ku jirto xilibanada amniga waxaana lagu dhaawacay 9 qof sida kooxda Al-Shabaab ay sheegtay bayaanka kooxda Al-Shabaab ayaa imaanaya 2 maalmood kadib markii weeraradaas ay dhaceen ayda weeraradan shaki weyn laga muujinayo in fiil Soomaaliya ay abaabushay oo hadda saameyntaas ay muuqato taas oo shakigan u yahay mid aad u xoogeysanaya warbixinadeena kale ayaan u gudbi doonaa caawa xilibanada cusub ee la doortay ayaa u baahan badbaado xurriyadeed oo ah in la badbaadiyo dhanka xurriyadooda qarkood la sheegay inay ku jiraan xaalad afduub ah ra'iisul wasaare Roble ayaa hadda loogu fadhiyay sida xilibanadaas u badbaadin lahaa madaxda maamulada Soomaaliya ayaa sida
ayaa daafuray oo qarkoodna soo dhameeyay doorashada gaar ahaan xilibanada labada aqal ee baarlamaanka ee beelaha metelayeen galmud koonfur galbeed Puntland iyo Jubaland ayaa dhamaantoodba soo bandhigay in qorshooyin iyo waliba muuqda iyo hanaan siyaasadeed oo ay ku miisaamayeen qaar ka mid ah xilibanada ay soo saareen koonfur galbeed iyo galmudugba way dhameeyeen doorashada ee Puntland kuwaas oo xilibanadu la kulmay afar wajiga ayaa loo isticmaalay xilibanada cusub ee hadda maamul goboleedyada ay soo saareen afarta wajiga ayaa qarkood ku saabsan cabsigelin handiraad iyo inaysan la kulmi karin musharaxiinta kale mucaaradka waana sababta keentay xilibanada qarkood hadda nolol afduub ay ku jiraan oo ay u baahan yihiin in ra'iisul wasaare rabl xurriyad uu siiyo afarta wajiga loo isticmaalay waxa qaybka cabsigelinta xilibanada gaar ahaan kuwa ku cusub shaqada baarlamaanka 247 mudan ee waqtiga xaadirka la doortay inkastoo doorashadu ay ka jirto magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan oo afar kursi ay hartay kaas oo dhawaan la dooran doona haddana xubnaha cusub ee soo baxay ayaa la sheegay in cabsigelin ee handiraad joogto ay wajahayaan Cali Guud laabaasoo kuma jiro madaxda maamul goboleedyada ee sharafta ka qaaday macnihii xilibanimo walow kuraasta qaarkood ay ahaayeen kuwa furan laakiin waxa jira kuraasti adag loogu tartamay garaan hal kursi oo 9 xubnood ay u tartameen Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu garow isku keenay inta badan xilibanada uu ka soo saaray ama uu soo doortay ama uu soo xushay lafta garan sidoo kale baydhabo ayuu isku geeyay inta badan xilibanada asaga uu soo xushay halka Axmed Madobe magaalada Nairobi uu ku aruuriyay dhammaan xilibanadii Kismaayo ka soo saaray madaxweyne Qorqorna dhammaan xilibanada asaga soo xushay ee 45 mudan ayuu isku geeyay magaalada Dhuuso Mareeb halkaas ayuu ku sugan yahay waxaas loo diiday oo laga ilaalinayo la kulanka musharrixi inta tan oo keenaysa in xabsi xiran ay ku jiraan xilibanada dhalinyarada ee siyaasadda ku cusub ayna walaal xoog leh muujinayaan sida ay noo xaqiijin qaar ka mid ah xilibanada dooran WhatsApp group ayaa xilibanada la isku keenay xilibanada qarkoodna waxaa laga bedelay waxaa loo bedelay shaqada gulwadeenta madaxda maamul goboleedyada waxaana ay sheergareenayaan wararka sheekooyinka been abuurka oo madaxda qarkood ay soo daabacayaan si ay isku muujiyaan inay daacad u yihiin xilibanada qarkood wali way aqbali la'yihiin qarkood xitaa inayn xilibano waxaana kor ay ka dhoobeen xafiisida kuraasta loogu boobay halka qarkoodna la sheegay inay ay joogan dalka dibadiisa waxaana aqbali la'yihiin ilaa hadda qarkoodna ay aamini la'yihiin in xilibana yihiin ayagoo gara la ciday u adeegayaan dhacdooyinka laga soo wariyay xilibanada dhawaan ku soo biiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kuwan hore aan lagu soo tubin baarlamaanada dalka Soomaaliya sidoo kale sida ay noo xaqiijin xilibanada qaar waxaa lagu sameeyay cabsigelin oo WhatsApp kooda ayaa la socda hadii qof musharax oo kale oo mucaarada ay la kulmaan waxaa la sheegayaa in aan jabaade ay la kulmeen xilibanada qaar kood ayaa wuxuu wax walba ku soo kooba ahaa waxaa la soo sheegay in qaar ka mid ah xilibanada hadii waqtiyada yar ee maqnaadaan maamulada qarkood ay ka shakinayaan oo guryahooda la baarayo qarkood Muqdisho ayaa yimaadeen oo si dhow Maleysiya ayaa xubno mucaarad ay kula kulmayaan wayna isqarinayaan oo dhaqdhaqaaqoodu aad ayaa loola socda xilibanadu waxay sheegeen in ayagu aan la dhaarin oo aan shahaadada xilibanimada helin aysan wax talaabaha qaadi karin inkastoo tani ay dhibaatada kuwaad ay leedahay doorashada la boobay ama boobka kuraasta beelaha lagula kacay tahay haddana waxaa la sheegaa in xilibanadu ay hadda ku jiraan xabsi haddana waxaa halkaas laga fahmayaa sababta madaxda maamul goboleedyada kuraasta u boobeen ay dadka rabaan u soo saareen ra'iisul wasaare Rabl waxaa hortaala inuu hadduu ka shaqeeyo dadjinta xurnimo raadinta xilibanada maadaama dhaarinta iyo shahaad bixinta hadda ay tahay mid kaliya xurnimo siyaasadeed ay ku heli karaan xilibanada cusub waana fursada ra'iisul wasaare Rabl laga sugayo in jadwalkii ay soo saareen laga dhabeeyo labada aqal ee baarlamaanka taasoo soo afjarisa rayida beenta ee madaxda maamul goboleedyada jira haddii xilibanka uu qaato shahaadada ikaarkiisa wuxuu noqonayaa mid xur ah oo meesha rabo ayuu mari kara laakiin hadda xilibanadu waxa ku jirta cabsi ah hadii aan la kulantaan mucaaradka ama kursiga laga ciiliyo oo doorashadina la kansala oo qofka la soo saara laakiin markay helaan kaararka iyo ID kaarada xilibanimada oo shahaadada la siiyo oo la dhaariyo ayaa la sheegay in xilibanadu ay noqon karaan kuwa banaanka yimaada waa gaag warbixinta dheerada ayaa halkaas ka gudbina Daahir Maxamuud Kelleh ma jirto musharax si rasmi ah u haysta aan xilibaano ku filan oo wareega kuwaad heli kara Daahir Maxamuud Kelleh oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay inuu jirin musharax madaxweyne oo haysta tiri xilibaano uu ku soo bixi karo wareega kuwaad
daahir geela ayaa ku dooday in musharaxiinta madaxweynaha ay guushu raacdo oo kaliya marka weelo codadka xildhibaanada wareega koowaad ay u codayaan musharax aan u gudbin wareega labaad. Ma jirto kursi madaxweyne oo tiro ku filan oo qof ah oo musharax la imaan karo. Waxaa jirta awoodda musharaxiinta oo ku qancin kara in dadka xildhibaanada ay u codayaan. Dadka codaynayaase ayaga ayaa go'aanka iska leh in wareega labaad iyo wareega koowaad doorashada lagu soo gabagabeeyo. Qof kasta oo madaxweyne noqda wuxuu madaxweyne ku noqdaa dadka uu codeeyay, dadka kalena marka ay ku soo biirayaan haddii ay wareega koowaad ee qof ay ku noqon lahaa madaxweyne dad badan ayaa heli lahaa, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu rajo wanaag ka muujiyey musharax Daahir Maxamuud Geele inuu u gudbi karo wareega labaad, asagoo sheegay inuu haysto xildhibaano ku filan oo wareega koowaad ka gudbi kara sida uu sheegay. Sida dhacdaba inta badan doorashada madaxtinimada Soomaaliya, musharaxiinta ku hara wareega koowaad ama labaad waxay xildhibaanada u codayaan wareega markaas ugu dambeeya musharaxiinta u soo baxa, taasoo musharaxa ka dhigi karta inuu ku gurgortamo xilkan. Waa codadka xildhibaanada. Si kastaba, doorashada madaxtinimada ama doorashada madaxtinimada ee sanadkan si weyn ayaa isha lagu hayaa weyna ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee dalkan soo maray. Xildhibaano badan ayaa kuraasooda la boobay, kuwana si xulasho ayay ku yimaadeen, waana sababta qaarkood walaac xoog leh lagu muujinayo isbedelada dhici kara doorashada sanadkan. Weli waxaa daawanaysaan saaxiib yar warkeenna habeennimo warbixinadeenna kale xareeyeen eegeyna kursiga ugu adag ee doorashadiisa dhowaan ka dhici doonta magaalada Baladweyne ee gobolka Iiraan ayaan markan si guud u eegi doonaa. Baladweyne waxay marti gelinaysaa mar kale doorasho aad u adag, iyadoo magaaladaas ay ka dhici doonaan tartan adag. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shaaciyay jadwalka kuraasta ugu adag ee harsan ee Baladweyne taala. Doorashadaasoo la qaban doona 7-aad-ka bisha Maarso oo maalinta Axada ku beegan. Kursiga tirsigiisa ee hoba 18 oo haddu ku fadhiya xildhibaan Nuur Iido Bayle waxa uu sharaxay xubnuhu ku jira gaasimiyo rahayada Nisa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sida la fahansan yahay, waxa kursigaana dib loogu dhigayaa inuu yahay midka ugu adag ee isku hayaan laba shakhsi oo aad u adag, lamana oga cidda ku guuleysan karto maadaama yahay tartan kursigan mid adag oo cid gaaran loo xiri karin. Hase ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa doonaya in kursigaas la siiyo Nuur Iido Bayle asaga oo taageero xoog leh ka haysta kooxda Villa Soomaaliya ee Fahad Yaasin oo diidan in kursigan uu soo qaato agaasimiyo rahayada Nisa Sambaloolshe. Doonista Dabageed ayaa waxaa ka hor yimid mowqifka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaa uu ku wajahay doorashada kuraasta harsan ee dhiman maamulkiisa, kaasoo gabi ahaanba madaxweynuhu dalbaday in 3 furan loogu tartamo. Kooxda farmaajo ayaa hore isku dayisa in kuraasta ay boobto oo xulufadeeda u boobto, hase yeeshee kuraasta qaarkood ayaa 0 furan laga dhigay tartan, taasoo sababtay in xulufada farmaajo natiijo aan fiicnayn ay keenaan. Si kastaba, maamulka Hirshabelle ayaa 7-aadkan soo gabagabeyn doona kuraasta harsan ee taala magaalada Baladweyne, iyadoo weli la sugayay in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyna, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay degmo go'doon ku jirta oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo ay ka qaaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, waxayna geysay degmada Waajid oo go'doonka ugu jirta kooxda Al-Shabaab. Ciidamada la geeyay Waajid waxa ay yihiin ururka 206-aad qaybta 6-aad, waxaana toobar lagu soo xiray magaalada caasimadda Muqdisho oo toobar ay ku qaadeen ciidankan oo Koonfur Galbeed u diiwaangashan. Waxaana ciidamada garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Yuusuf Cali iyo taliyaha ururka 206-aad iyo guutada 9-aad qaybta 6-aad Gaashaale Maxamed Nuur Israakiil kale. Ujeedka ciidamada loo geeyay degmada Waajid waxay saraakiisha ku sheegay inay tahay fulinta howlgalka dhana ururka Al-Shabaab oo la rabeen gobolka Bay laga sameeyo. Saraakiisha ciidamada ururka 206-aad iyo waliba gudoomiyaha Waajid ayaa waxaa sheegay inay ciidamada loo soo gootiyay dhanka iyo furumaha dagaalka oo ciidamadu ay aadeen. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay qorsheeyeen in go'doonka laga qaado degmada Waajid ee gobolka Bakool. Degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bakool ay go'doomiyeen Al-Shabaab 10 sano ee ugu dambeeyay. Habeen wanaagsan warbixinadeena, habeennimada halkaas ku soo koobayna qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii ku soo kordha saaxiibyal idaacaddeenna caawa halkaas ku keenay idaacaddeenna subaxnimo bire ayaa naga xasuusin. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.